waxaa soo dhacday ciyaartii aynu wada sugaynay ee semifinalka ahayd oo ciyaartoy ka soo baxa uu finalka u gudbi doono halkaasuu kula ciyaari doono cawil kula ciyaari doono daahir daahir iyo cawil baa ciyaaraya kooga soo gudba waxaa ula ciyaari doonaa dahabi oo finalka kusii sugaya ciyaartu waa inoo furantay cadaanka waxaa ku ciyaaraya cawil madowgana waxaa ku ciyaaraya xaji daahir ciyaartu weli waa iska darow oo maadaama initial positionkii ay marayso lagu furfurayay wax developinkii ay soo dhammaystirmeen kama muuqato wax awooda oo saas weli la isdheer yahay maadaama aan xubno lakala qaadin position ahaana aan waxba sii bedelin marka ciyaartu ilaa imika weli waa darow bay ku socotaa saadaasha ciyaarta lama saadaalin karin waayo laba ciyaartoy waaweyn oo rag adag soo kala badiyay baa isla ciyaarayay daahir baa xabad askariga dheer wilow cawil uu leeyahay laber bishop oo loo trinkar markay si wada jira u ciyaaraya inay advantage leeyihiin daahir waa ciyaarayaa askariis ciyaartu weli way socotaa daahirna askarigii sidiibaa u dheeyay rooglifti buu sameeyey cawilaa wuxuu ciyaaray ee tiri askari buu sameeyey askari daray asoo bishopkii daahir u ciyaaray ee seven cawil waa soo baasaday bishopkii si weli normala bay u socotaa ka waran ciyaarta kelno waa run waxa uu dheer mirar dhow daahir waxa uu haystaa dagaalami karo weliba increment hayo ciyaarta advantage la uu timeku aanu wax saa usiaan ahayn oo ciyaari karo marka squareska haddaynu centerka eegno squareka la yidhaahdo e5 oo kale waxaa iskale cawil sidoo kale daahir waxa uu iska leeyahay squareka la yidhaahdo four oo week ah oo waxaan iskale ahay aanu ilaalinay daahir waxa uu soo agtigiray dhammaan xubnihiisii waxaad moodaa position ahaan daahir inuu wanaagsan yahay maadaama oo labadiisii faras centerka way xoog uga shaqaystaan ay yaalaan welibina outspot
aan idin karin wali sidoo kale daahir waxa uu sitaa askarigii laakiin haddana ciyaartu wax saawsi weyno isbeddela ma muuqato oo way isbeddeli kartaa laakiin marka aan u eegno pieces ku soo wagtay feed karisay in daahir badmuda xoogaa sanadkan faraskiisu centerka yaallo labadiisii rug ay fayl furan yaallaan halka tacawil f1 ka taalo oo aan hay ahmedow may kula muuqatay inuu caawil askari biidaya askarigaaaaawil baa faraisii maya xidigaadi baa fara askari usoo ceshanay yaartu sida ka muuqata daahir xubin waxa uu sitaa saddex askari kolay xubin uu sacrifice gareeyey magaran kara u tactic ku jiray oo xubin weli oo ninka daahir xidiga ahaalaynayo laakiin ilaa imika xubinta waxa uu sitaa saddex askari nituga activate garaysan yihiin laakiin labadiisa rug daahire f1 iyo dv1 kale yaallaa labaduba waa barotajiro way ilaashan yihiin iyaguna waa islaanayaan balaan eegno ciyaartu sida ay ku dambayso maadaama oo xubin la isdheer yahay laakiin xubinta askari u dhigan sito qalcadii buu isku isagoo xubin laga sito laakiin cabdikarim ciyaartan oo kale xubintay si fiican u shaqaysa maadaama bishop ay laba beer bishoba yihiin oo laba bishoba yihiin way askari kaloo qaatay axmed askarimed wallaahi ciyaarta xubin buu saddex afar askari buu kusitaa xubin marka boshin ahaa noqoto boshin waxaa aadaleeya inkastoo askari labaad nim ku darsaday laakiin tabaxsanayaa bishaabku jakoodhaya ku wediba askarimaid wanba u galay ninkii cawil sirdaangeliyay ciyaartii hore waxaa badiyey daahir baa badiyey ciyaarta waxaimka ciyaartu alaan weli waxay socotaa hal uu leeyahay xidig iyo cawiloo eber leh ciyaartii kuwa saabay ku dhamaatay ciyaartii labaad baymka noo bilaamaysa cawil baa ciyaartii scandinavian opin ma ku furay cawil iminka waa madow daahirna cadaan yahay haddaan yar xasuusiyo waxay ku kala badinayaan labada ciyaartooygii gaadhaa 5.5 ka hor gaadhaa ayaa soo baxaya final u tegaya final waxaa sii fadhiya ciyaartooygii weynaa ee axmed cabdiqaadir loo yaqaano dahabi alaan weli ciyaartu waa openingka lagu jiraa castel buu galay daahir daahir weli weerar buu soo wadaa bishoobyadii baa la isku dilay labadii bishoob
labadi bisho ba la isku dilay kastarbo kale awil wili ciyaartu waa bilow wili ciyaartu opening kale ugu jira ahmedo may kula muuqata in fartaha marka loo eego fartaha awiliya fartaha daahir fartaha daahir free active yihiin wili ciyaartu hore waa firsti tiisa shaqeynayay aha way muuqata daahir waxaan moodaa ciyaarihii ee fardihiisu ay yareynayaana may ka bootin badan yihiin fardaha kale ee center faraska qiimihiisu waxaa lagu qiimeeyaa inta badan walow ay xaalad positionka ku sugan yihiin tahay tan waxaa lagu qiimeeyaa badan loo yahay ciyaarta markaas faras kasta oo centerka yaalla wuxuu ka jaansiya badan yahay fardaha kale ee koornayaasha boorka yaalla maadaama uu squareskyahay badan yihiin marka weyhmi waxaa yar muuqata waxoogaa marka labada ciyaartay xubnahoogii ay soo dhib gareeyeen walow cawil bishob uu hadhsanyay inuu soo dhif daahir weli uu bishob hadhsanyay inuu soo dhiflob garay laakiin haddana ciyaarta ayaa ka muuqata isku dheeli tahay santarkii oo kale isi wada jira ay u maamulayaan imika main bisiskii yaraa waa lasoo wada develop gareeyey may awil waxa uu bilaabay inuu qalcadiisa activate gareeyo oo sami open file weli askar iyo minton kale sito ciyaaro adag baa muuqda oo labada ciyaartayba waxay muujinayaan ciyaaro waxay soo bandhigayaan aada qurux badan filka waxaa maamula sida muuqata daahir oo soo sugay ilaa weli imika laakiin ciyaarta markaa si guud loo eego waa iska loo eegta positionali ahaan darow tahay awil wuxuu doonayaa inuu khiyaam faras qabsaday daahiyey askarigiina wilsomon uu ilaashaday labadii faras bay isku soo dhigay maadaama uu jas ku jiro ciyaarta waxaad moodaa inay engame isku rogeyso xagga engame u socoto labada ciyaartayba bone structure qurux badan bay leeyihiin walow dhinaca bidix bone majority ku leeyahay king sideka dhinaca queen sidekana daahir xidig baa kule daahir xidig waxuu sameeyey rook lifty waxa uu doonayaa inuu qalcada kale d1 soo dhigo uu labada qalcadood isoo dhigo uu complete waxaad moodaa adfirinu xoogaha inuu position ahaan imika daahiriiro wanaagsan halkii file gamekaba boardkaba ka furnaa maamulayaad moodaa daahir xidig axmedow laakiin ninka awil afar askari ku leeyahy kingsyrka halkuu awil ku leeyahay daahir xidiga ku leeyahay saddex askari dhinaca queensyrka marka haddii ciyaartu sii socoto waxaan u malayn saddexda askari kingsyrka queensyrka uu ku leeyahay ninkan daahir in uu haddii si fiican u manaj basbon askari kala yeelan karo boqorkiina uma dhowaa laakiin kolley imika ciyaartu waa iska engamey tagtay labada boqorba waxaan ka filaynaa inay centerka usoo bareeta cawil bilaabay soo activeyo weli ciyaartu waxaa laysku haystaa ranki toobaad oo kamida meelaha ugu awoodda badan tahay qalcadu marka ay tagto daahir waxa uu soo dhigay qalcaddiisi halka uu cawilnaanu ka dhaqaa kale ku ilaaliyey cawil daahir waa ku qasban yahay imika qalcada inuu soo dilo ama uu kala dhaqaaqo maadaama uu labo lagu soo qabsaday waa la noqday wuxuu go-aansaday daahir inuu pcd iska maamusho waan eegaynaa king activationkii baa socdo kingii socdaalkii waa uu soo bilaabay daahir xidig waxaa loo soo baratamayaa dhinacii centerka waxaa bilaabmay in nator fanskareeyo bowniskii eegno talo ciyaarta drowga u eeg tahay position ahaan low time uu barashar uu xoogaa yar sari karo waxaad moodaa inuu yar activate garaysa yar awood badan yahay maadaama kinkiisi centerkii soo galay labadiisi qalcadoodna ay maamulayaan dhiig filkii oo furan aanu eegna ciyaarta axmedo waxay la tahay ciyaar weli alaan waa darow askarta minisaarka soo
waa uu ilaashaday wuxuu ciyaaray bigeyey imika xabada askari uu eeg faylka halka uu daahir xid laba askari dhinaca queensland ku leeyahay uu back bonki buu laba ku weeraray uu qataa askari inaan la difaaci karin sayna kiisa buu qabsan karaa ka kala qabsado kiisa eedan buu qabsan karaa laakiin axmedow askarigaa kale ee biida yaala jiida yaala oo loo dhaafay qalcadoos ku waa run haddii ku guuleystay inuu askariga yaala b ee daahir dilo waa kasoo daray wuu ogolaaday askariga wuu ogolaaday askariga dheer qalcadihiina way isku yaalaan qalcadaha faylkii waa u furmay daahir wuxuu ciyaaray d badbaadayey awil waxa uu ciyaaray f c ingii buu hore u waday sandr lafta king walawad mudingam ina uu xoogaa cidhiidhi ku jiro laakiin haddana wuxuu haystaa qol uu kasoo fakado oo g seven abdikel inuu loo baahdo kusoo iman karaa g seven aynu eegno daahir wuxuusoo kusoo daray askarigiisii waa uu qabsaday caawiil waxaad moodaa time ahaan inuu cawil uu advantage dhinaca ka sito uu haysto hal mirar iyo labaatan ka uu cawil halka uu daahir lix iyo labaatan ka haysto laakiin maadaama increment caadi weyaanu waa kordhi kartaa ebna uu kusoo daray asbu sameeyey labadii qalcadood way isku dhigayiin axmedow malaha ciyaartan waxay u muuqataa inay dilo u noqoto haddaanu timekaas ciyaartu inta badan hadday laba isku qalcaduy ama ruukiska isku soo hadhaan oo kinguna u hor jooga askariga way king advantageka keliya uu sitaa waxa weeyaan inuu xaggan uu afar askari ku leeyahay markaa waxay u muuqataa inay darow tahay haddii aanu si fiican loo manaj karayn oo qalcadii way isku baxeen waxaa isku soo hadhay hal ruug iyo hal ruug iyo waxaa isku soo hadhay laba bone oo basid bon oo mid kastaa gaarkiisa uu leeyahay cawilo squareka ku jira uu soo qabtaa sina uu ilaashadana waxa uu leeyo askarigaasi wuxuu maraya oo kingilna hordhiga uu keliya unbaa waxala aan eegno usoo noqday dhiis usoo daray xidig ahaa axmedow daahir askartii dhammaan oo la dhaafay daahir daahir baa jag yidhi daahir aada buu taymkiis u hooseeya laakiin maadaama inkriman leedahay waa lagu ciyaari karaya qiyaastii sida aan filayo cawil waxaa u bannaan maadaama uu jag ku jiray inuu si at maadaama seven si uu askariga basidka u hor fadhiisto haddii si ad maadaa askarigiisa jag lagu dilaa markaa qiyaasciyaaraya c at cawil hadduu c seven tago ruugga ayaa imaansa dhiida jag buu odhay marka askarigaftuuqaadsax marka axmed miyaan darow kula eegeen isaguna askariga kale dhibta biido qaadanaya uu qaatayqiyaastii darowy u eeg tahay cawil oo uu ilaashaday askarigi maadaama ka kalena uu ilaashan eegno ciyaar darowba cawilba uu cawil xabid askarigacawil askari buu daahir askari jag uu fujilay uu miskareeyey laakiin cawil laftiisu askarigiisa kalu qaadan lahaa weli way taallaa weli ciyaarta way muuqataa taallaa cawili wuu iska dili doonaa labada qalcadood cawil boqorkiisaskar hadduu qalcada isku dilaa daahir labadan askari u dilayaa boqolkii buu activate gareeyay askartiisu doonaya inuu hor dhigo ciyaarta completely waa badis completely axmed ciyaarta askarigaas cawil ku badin karaa cawil askariga uu ku cawil askariga askarigii labaadna uu helay ciyaarta waxaa badiska u dhowehe cawil waxa uu maadaama uu leeyahay laba askari oo labadaba basiin oo weli midina uu faylkii rankii lixaad mar oo labaranjik baa la yidhi waa ka dur laakiin cawil cawil inuu askarigaa u dhaafay ahe hadduu doon wuxuu doonaya inuu askariga laba laakiin askari kalena hejta ayaa
ninka bresha lagu saaraya. Ha haddii uu xal askari yahay dhinacunba loo jeedin kari lahaa, laakiin maadaama uu cilada ciyaartay uu leeyahay laba askari oo kala duwan, waxaad moodaa uu bixiyey caweliba uu bixiyey askari yaalay, maadaama uu kii kale hajka maray ulayo kuwa la kuin kareeyay jeka baa la yidhi waa la dilay. Mouse error baa malaha dhacay ba malaha. Mouse isliba waa suurtagal wala mid ciyaartii labaad waxa badiyey cawl cawl saa wax uga dhigay ciyaartii hal iyo hal. ciyaartu waxaan malaynaya axmed oo labada xidtayba inay aada isku dhow yihiin ciyaar. Ha labada ciyaarood waxaad moodaa inay aada iskugu miisaaman yihiin, bal aan eegno sida ay ku dambayso ciyaarta. Waxaan umaleynayaa inay marba mar ka dambeysa ay sii xiiso badnaanayso, maadaama uu ciyaartayga horgaadha 5.5 guusha yeelanayay. Laakiin labada ninba aad moodaa inay halkan adag iyo dagaal adag ugu jiraan, oo weli nina aanu guusha sii xaqiijisan ama aanu jaaniskiisa ugu wato aanu usii dhowaan meel siman ay u marayaan. Aan eegno ciyaarta, waxa ciyaar axmed oo may kula tahay ciyaartan tan inay tan final ku qurux badan. Ha ciyaartan aad baa loo xiiseynayay maadaama uu ciyaartay dahaa uu ciyaartay adagoo strong ah ku soo badiyey jihaad adag soo galay, awelina sidoo kale nin aad loo tuhmayay uu ahaa. Waxayd ciyaar ku qurux badan inay final ahaato, oo waxaad moodaa ciyaarta finalka inay tani ay kasii xamaasad badnayd. ciyaarta weli waxaa lagu guda jiraa opinionkii imika middle game loo gudba, weli waxay ingasiin dhicin askar lama kala qaadin position ah. Centerka waxaad moodaa in la wada maamulayo cawl waxa beer bishopka leeyahay, oo inta badan marka la qiimey inay walaba ay positionada ay kala duwan yihiin ay endgameka ciyaarta furfuran ay noqoto. weli ciyaartii waa ay socotaa, si qurux badanna waa u socotaa. Labada nin waxaad moodaa in labaduba ay ka faa'iideynayaan oo ciyaartii hore loo gudbay. qalcadiisii u dambeysay buu soo activate karay ninka daayar xidiga la yidhaahdo imika minor iyo major bisiskii activate garaysan yihiin. aan dagaalka waxuu soo celiyay ninka cabul la yidhaahdo oo queen skibi soo dhigay. waxaan filayaa daayar xidiga inay uu rabo inay boqoraduhu isku baxaan si ay in-game ciyaartu tagto. uu dhiglayn gareeyey isaga adugu isku qiyaastii haddii aad daahir xidig boqoradii way isku dilay. waxay la tahay inuu daahir askarta isku raaciye dhinacaas ku raaciyeen center buu soo dilay waa run. imika sankii waxa ku askar badan dhinaca centerka marka la geeyo, marka la eego cawil oo afar askari kule halka uu daahir xidigu dhinaca king side-ka uu kuleeyahay afar askari. laakiin weli ciyaartu saadaal badan ma leh. faraskii centerka yaalay waa lasoo kiciyey, ismaya inuu dib usoo noqdo. cawil waxa uu ciyaaray jitri waxa uu qabsaday yaalay f5, waa in laga ilaaliyaa askariga oo waa loo daayay askariga uu soo qabsadaysna. wuxuu dhikan cun anaga aan eegno cawil waxa uu ciyaaro, waayo hadduu cawil askariga ku daro uu faraska qabto, faraska dib baa uu noqda waxa uu qabsan karaa askariga kale. cawil waxa uu isku dilay askarigii, faras buu soo aaray cawil. farasku baysan bombo ahaa waa uu samaysnaa, waayo ma uu dili karin haddii cawil askariga yaalla f5 uu dilo faraska laga fadhiisiinayay. hadhowna askariga lagu qabanayaa waa u arkay triga. ciyaartu si fiican u socotaa, askarigii ay salajirka ahaa ee uu leeyahay daahir xidiga b-ga yaalay b7 ayaa lasoo qabsaday, qalcad buu kaga soo ilaaliyey ds. cawil waxa uu sameeyey rug lifti, qiyaas ahaan waxa uu doonaya inuu qalcadihiisa uu lifti gareeyo, uu dabal gareeyo si uu askariga u awood badan u saaro. daahir waxa uu kusoo daray askarigii yaalay d5, d4 buu ciyaaray, e4 buu ciyaaray suuray. axmedow may kula muuqan kula ahayn cawilu xudo qalcadaha qabsado faylka.
askariga ayaa la wuxuu u askarigii samaysiidaya uu sameeyay ciyaartii askartii wax laga dhigay laba isolated bonus oo isoriya loo iida yaala iyo laba askari oo mid awi leeyahay siida yaala cawl wuxuu askarigii biid ee iida yaala uu laba ku qabsaday cawlba laba ku qabsaday wuxuu doonaya inuu askari uu ku xoogo weli ciyaartu waxay maraysaa waxay ku dhowdahay in gamekin lasla toga ku dhowdahay haddayna xusuusino ciyaartooyada askarigii kale ee ayuu laba ku qabtay waxaad moodaa ciyaarta inuu aad u ciyaarsan yahay cawil faraskuna waxa uu yaalaa side faraska daaxidig waxa uu yaalaa f5 askariga waxaad moodaa malaa in la xoogay cabdikariino ha askariga already wuu daayey cawil askariga wuu daayey askariga uu ka samray waxa uu ciyaaray hor buu ciyaaray maadaama askarigaasi aan laga ilaalin karin meel aan ku in cawil waxa uu iska sii ciyaaray suga oo askartan kusoo socjiyey aan eegno cawil waxa uu qabsaday askarigii sii yaalay jiray aan eegno waxa uu ku jawaabo askarigii waa lagu ka axmedo hadduu askariga biida qaato cawil askari le jiida yaalay mise leftiisuleeyay war dhabbay ahayd waxaad moodaa faraskaa labada lagu soo qabsaday ma kici karo waa in boqor lagu ilaaliyaa shaka qalcada hadda le noqonaya faraskii baa ruuga qabsaday dib faraskii noocii bato wuxuu meel keliya ka ilaalin karaa ninka cawl qalcadda faraska ka waran hadduu dila cabdikariinow maadaama uu askari sita uu askarigan yaalo yaalo faraska marka la dilana uu isna faraska kale dilo jag buu oranayaa jagta waa ka baxayaa faraskii kalena wuxuu noqonayaa weeg marka labada markuu isku dilo faraska waxaa laga qaadanaya cawil baa la qaadanaya iida yaala hadduu weeyaan askariga qaadan lahaa cawil waxaad moodaa faraskii cidhifka ku xidhnaa markii hore ee daahil xidig ahaa inuu shaqadii kusoo biiray oo wacdar ka buuxiyo boodhka weli ninkii cawil askarigii biidahaa weli muu qaadan u hayay laakiin alaan weli askarigaasi oo imika faraskii uu ku ilaaliyay faraskii active ka dhigay faraskii cidhi jira yaalay ee daahir wuxuu soo socday ba wuxuu ilaaliyey askarigii biida maadaama ay kula tahay inuu askariga biida cawil labada jeer kafay qaadan waayey in iminka axmed daahir xidig uu ku dagaalamayo uu doonayo inuu boqorad ka dhigo mustaqbalka waxa uu isku soo bandhigay inuu labada askari isku dhigo isbanaaday oo daahir ninkii daahir baa askari boobay askarigiisu soo ceshaday askarigiisu soo ceshaday ninka daahir tactic bay askari uu jag u dilay askari kalena wuu haystaa cawil waxa uu ciyaarayaa qiyaas ahaan c4 inuu ciyaaro oo si uu askarigiisa weylayo la uu ka doorbid cawil wuxuu doonaya inuu ciyaarta u giraan daba geliyo si qalcadii qalcadii cawil waxay taallaa rank 7 qalcadii cawil waxay taallaa rank 7 bal muxuu samayn doonaa daahir mudaa qalcaduu marka ay labaday yihiin iyo marka awood badan ay ku leeyihiin raanka labaad iyo raanka saddexaad oo ay maxbuus karayaan inta badan uskagina wargareeyey ninkii daahir uskagina wargareeyey wuxuu yihi qalcadaas soo saaro anigu waan shaqaysanaya askarteeda cunayaa waa uu dabalgareeyey b7 askarigii biid cunay jiidii cunay waxaad moodaa ciyaartu inay darow tahay imika cawil darow waa uu ka dhigi karaa maadaama uu taymku uu ku yar yahay oo ciyaartu compliti waa darow noqonaysaa cawil maadaama darowgarow ciyaartu compliti waa darow ciyaartaasi waxay noqotay ciyaarta saddexaad waxay ku dhammaatay hal iyo bad iyo hal iyo bad weli hogaanka ciidimuu qaba ciyaarta saddexaad ba inoo bilaam ciyaarta afraad ba inoo bilaamatay waxaan xasuusin lahaa daawadayaasha halka dambe naga soo biiray ciyaarta waa ciyaartii knock outka waa semifinal final baa loo gudbayaa
labadanina badiya ninka labadanina sahaya awil iyo daahir kii badiya ayaa final tagaya final already waxa tagay axmed cabdiqaadir oo la yaqaano dahabi ciyaartu isku waxay leedahay ciyaartu waxay socotaa waxa la kala leeyahay haaliya badhiya haaliya badh waxaa la doonayaa ninka gaadha 4.5.5 hor gaadha inuu uu badiyo usaa ku badiyo uu ku tago sidaa final ku tago ciyaartu daahir castel bu galay halkuu isku diyaarinay cawiyo inuu castel galo ciyaartu weli waa bilow openingki baa lagu jira wuxuu bilaabay inuu askartiisii uu soo tuuro ninka uu soo weeraro kuminisa haddii aan in yar guriga istaago chester khiyaarta aan garanayn ama asxaabtii inaan garanayn chester waxay leedahay state good waana square yacni yaan fatig nacbas yad yihiin marka afar loo qeybiyo centerka marka loo boqorku dogaan baa loo qeybiya qeybta boqoradu joogtana waxa ilaa kumini side boqoradu ka taliso qeybta kinka wixii dhinaca milixda bidixda king side oo boqorku labada dhinacba kasta lagu geli kara option buu leeyahay awil wuxuu muuqataa bishopkiisi laba beer bishopkiisi mid iska dilay halka may yacni daahir ha yidhaahdo sorry daahir beer bishopkiisi iska dilay bishopka ayuu iminka wataa waa awil beer bishop bishop iyo faras waa isku point laakiin markay bishopyadu wadajir wada shaqeynaya way ka baar wen yihiin ambay ka awood wen yihiin wadajir u shaqeynaya labadii bishop bay waxay ila tahay labadii bishop inuu isku dilu doonaya oo uu diiday ninka cawil uu diiday cawil bisho labadii awil bishopyad way badbaadsadeen axmed umay kula tahay ninka cawil laleeyahay inuu bishopyadu aada u jecel yahay waayo dhow labadii saddexda ciyaarood baa wuxuu labadii ciyaarooda hore lagu horeeyey bishopyo markaa ninka cawil aada buu bisho u ciyaara ku daahir fardihiisu ka jecel yahay bishobyada uu ka jecel yahay farta time isku dhow yahay boqoradihii baa isku dhimtay boqoradii baa isku dhimtay ciyaartu weli waa middalkii baa lagu jiraa middal ejkii baa lagu jiraa qalcadihii cawil hareeraha yaalay labadooduba dhexda yaalaan active gareeyey faraskii dhijka yaalay ee daahir wuxuu soo socdo wuxuu yimid dhexda u yimid ciyaartu ila weli si bay u socotaa waxaad moodaa labada ciyaar ciyaaraha badankooda ay endgames la imanayaan oo ay kuwiinada isku saarayaan inta badan endgame waxay markay xubnaha waaweyn ay dhammaan ay iska qura gaaro ama ay xubno tiro kooban ay ku saaraan cabdikariimno waxa aada moodaa cawil walow advantage uu ku haysto inuu leeyahay helba bishop oo dhayagnaalo qurqurux badan oo furan fadhiyaan haddana cawil waxaad moodaa ninka daahir xidig la yidhaha isaga leftarkiisu askartiisu ay position badan ayay u xoreysay oo walow aan usoo activate garayn oo halkeeda ay active tahay qalcada taala ewan ciyaartii cadaanka waxaa la madanaya ciyaartii saddexaad ana ciyaartii kalena soo celiy halkuu cawl halkuuwaxaan umalaynaya afartii askariye kuniita uu soo ceshay waxaa halkaa ka dhacayaa inay trailkara bishopkii daahir uu dilayo cadda cawl axmed lama badbaadin karen soo positionada oo dhani waa ay xinaayeen waayo farasku waxa uu ka hayay d5 iyo d3 faraska ka hayay bishopna waxa uu weli cawil weli maadaamaana qalcad badbaadin ciyaarka laga doorbiday qalcadu maadaama oona meelka oolin q
qalcadiisii u dambeysay buu soo activate garaystay. Waxuu doonayna in qalcadan loo aari karin oo ay xubin noqoto socoto oo daahir uu advantage badan isagoo wuxuu sii tahay inuu waqtigiisuna uu ka waqti badan yahay oo hal mar iyo badh uu ka sii taalka u caawilahatan sikin oo keliya uu sito saadaasha ciyaarta marega waxa ula waa isbedeli karta oo aan hal meer lagu dumi karin. Haddana marka la eego activationada iyo xubna uu xubin kala halkaa uu ka helay ninka kadib oo qalcadiina u dhimad kombilita abdikarin ciyaarta waa badis sida ay noo muuqata 8 points ayuu dheeriyaa ninka tuhaan sabiyo yacni qalcad iyo xubin isho bal awil awil inuu silsaanka inkastoo walow dee uu ciyaarta isbedeli karto oo wax walba ay ciyaar khadlaga ciyaaray tahay oo ataymaad ku badin karto intuu qofku xumaado oo si walba ay ciyaarta isrigi karto. Haddana ciyaartu waxay u eegtay boqolkiiba inuu badinayo dhammaystir daahir xiirto weli way socotaa. Askar fara badan baa uu leeyahay xubinta kasakow aan eegna axmedow hadduu maca nabad uu siiyo qalcadda hadduu bishopka imika siisto weli xubin baa uu dhaanayaya askar fara laakiin maadaama uu bishopka uu lamisir yahay uu godadka u tagaaba ay ku xadidan yihiin saa uma si ugu badno askartaa ka wada xidhay dhammaan gudadka cawildaskade boqorkiisi waa soo lugaynaya aan eegno struub uu sameeyey askarigu halkaa baasibona uga samaystay oo ninka daahila qalcad ina uu bishopkii u siistay wuxuu askarigaasaan tilibi celinayn haddii awil uu soo dhaafay yihiin buu saaray ka celin karo raskiina uu ka difaacshaday ninka daahila leeyahay ciyaartani boqorad buu saartay daahir oo checkmate buu galay ciyaartii afraadba sidanaa soo dhammaatay. Scoreku waxay noqonaysa labi iyo badh iyo haliya badh halkuu labiyo badh leeyahay daahir halkuu awil ka leeyahay haliya badh daahir waxuu haray si uu badiyo saddex ciyaar hadduu daahir badiyo wuxuu tegayaa final awilna si uu badiyo waa inuu afar maaj uu badiyaa. Axmedow may kula tahay ciyaartani ciyaar adag weeyaan marba midba hogaaminaya axmed may kula tahay inuu cawil ciyaartan uu ka daba imaan karo haddii uu daahir isdhigto amba uu khaldamo inkastoo khaladku aada u yar yahay. Waxaan moodaa labada ciyaartiba horta xaqiiqatan inay aada u soo diyaar garoobeen gaar ahaan ninka aada u dagaalamayo fulweynu eegi walow cawil dadaal badan ka muuqdo ciyaaro qurux badan ay labada ciyaarayaan qiyaas qaadan doonaa labada ciyaarood ee soo socda maadaama aad iskugu dhawaayno hal bayt oo qura la isdheeriyaka marka aan ugu soo celina daawadayaasha daawadayaal kusoo dhawaada mar labaad ciyaartii semifinalkeeda aad ku xiisaa badnayda ninka la yidhaahdo cawildaab oo akoonka labadii ciyaartay aad kala sugayay semifinal ku ciyaaraya ninka la yidhaahdo cawildaab oo usernameka ku ciyaaraya awlisom ay ku qoran tahay ninka daahir xidiga la yidhahdo xidigtotosan eleven ku ciyaaraya waxaanu halkaa ku ciyaarnay ciyaaro oo natiijadooda ay kala ahayd laba iyo badh iyo hal iyo badh halkaasu ciyaartayga uu soo baxa uu guuleysan doono inuu u gudbo finalka laamika weli ciyaaro amba ay soo bandhigeen ciyaartii shanaad oo ni weli ma ay bilaabin waxaad moodaa labada ciyaartaba aanay onlineka ahayn xagga websiteka lhs oo ay labaduba offline yihiin aan xoogaa iska yara sugno
انت اول يا ولد بدي عيارتي بين سوينا اني سو نقدا حقله يا وحوغا ما دام هو انا قبل عيار يا يهين خط ان ان اسكو هلين سداسا ان يلين كرين Yeah.
wadayaal ee mar laba jool baara ee ciyaartii awl buu wuxuu ka khad ku keenay marnaa labadii ciyaartii waa ay soo noqdeen ciyaartii shanaad baa imika si rasmi u bilaabatay waxaad moodaa xoogaa in middle game la marayo oo walow aanu si qurux badan ciyaartu socoto oo ninkii daahir xidig ah uu kastal galay tan uu askartiisii boqorka horyaalay uu soo kaxeeyey oo xoogaa aad moodo in yar limit ku jiro oo nu meelo badan tegi karin uu godka keliya ee unku tegi karau yahay godka la yidhaahdo G6 ciyaartan odhan kale bilowgii kastoo uu leeyahay mid uu leeyahay muhiim u maamulaya axmed hadan taleefoonka ama ciyaartooyada siino taleefoonka weli waxa socda walaal ciyaarta waxa weeye waa ciyaarta smok not finalka u gudbay finalka iyo awil ka qoran tahay weli ciyaarta waa ciyaarta shanaad waxa ka leeyahay labiyo bad uu leeyahay hogaaminayo uu leeyahay awili boqorkiisii uu kaxeeyey dhinac wuxuu inuu oversitka boqor kale ahayd inuu geeyo ka wado faraskii bishoopka inuu iska diri doonayaa iska diri bishoopka awi ayu weli muu dilin chanis ku haystaa inuu dilo bishoopka iska dilo fayl buu furtay ninka daahir leeyahay faylka dhiida ayuu furtay axmed may kula tahay bresha in halkaa uu daahir ka saari doono ninka awili leeyahay waayo boqorkiisu wuxuu taagan yahay weli faylka dhiida taagan yahay lacdaha uu halkaa soo dhigi doono halka awoodda bresha inkastoo bashar uu ku socda isagoo daahir laftiisa tii cabis ku dhawaadeen qorka waxaad moodaa ciyaartan ogaha u jagaanjas buu galay faraska haddii uu ugu kaco waxaananaya kuinta maadaama iska dirjaga weliba dabal jaga u yahay waxaad moodaa u ciyaartu inay jigmay tahay oo kingaasi meesha godka keliya uu galay ha ciyaartii boqoradaha oo nool kolay la isqabtay ayay ahayd ciyaareed qurux badan mid laba ciyaartii ilaa hadda soo bandhigayaan balan eegno dhinaca noo weeciyaan kolay ciyaaraha noocan oo kale moodo labada ciyaartay awoodooda in isku dheeli tirant waxaad moodaa inay ka xamaasad iyo kicin badan kale kolba adiga oo isla hebelbaatan badinaya oo dareenkaagu isbedbedelayo marka wallaahi labada ciyaartoyba ilaa imika waxay soo dhigayaan ciyaaro aada qurux badan imika waxa uuinka la yidhaaha quint uu soo kiciyey developmentka minor pieces quint uu soo saaray kaas waxa uu diyaar u yahay inuu quint side labada dhinac naba uu kastal u galo waxa uu galay dhinaca isla markaa ruugaasi kusoo activate waroodaya file samey op file weli kastama uu gelin dhinaca kingsideka uu si la tuuray oo sameeyey bowniskii ciyaaro qurux badan oo tiyo laba iyo labada ciyaartoyla ilaa weli soo bandhigayaan ka waran ciyaartan cabdikarino position ahaan walow ay sam ay mareen labada ciyaartoyba oo runoogaad mooda inay bidigooda isku meel ay yaalaan haddana ka waran ciyaartan axmedo ciyaarta xuna karna opinigu waa marka labada ciyaaro sam la ciyaareen dhinac ka ciyaaran marka axmedow wallaahi inkasto ay ciyaarta smtrika aan la saadaadin karin ayo hore aan isku gelayn ninka daahir leeyahay mar walba bishoopka awood buu u dila daahir weli aad uga jecel yahay ha horta waxaad moodaa in ninka awli uu meesha
فرس ممكن لو مفتوح ومشي يشوف هيك نال على لسه يستي هيك نال بي ايت تي لو دي بش بحن احنا لا تستوى هو يستع احنا لا تتبع كتير مانيا الدنيا نيكا يا قوي ان انه فرس كاس مست اسكي يا فرس شيء ده يلا ويكا انه مست ان احمد ان نيكا طاهر لي هاي كتك بغردي سو بينك شيء ان اول لا تحور اسرقي شيء ده يلا بحال مدا فرس كاس حمل واحد وش كاس هنيك تاع حدك لي سي داك سكري بقر كيف ماشي غي ادم بيش لي هاي اول مدو لو دعيت وحي يستان لبا شوب او كاب ميدا با يوم من هل فرس او احمد وما ذكر عسكري جي انكو شيخ احمد وقاطيني كاول لي هاي قلعنا تريد وكوغل هذي قلعنا تريد تريد مين نقوني صوته اولو انك دار حدق لي راوح وقاطيني قلعتي هاتو وشكوتي ليو السيدة درت هيدا وحافل لي يسوكو روح بدن النقود السيدة عسكري با يالا اف سبن باقوم كتا لبق بصدي ركا وعاول نو جي سبن كيلالي بلانيك نو عجار سيدة وسعوتو السنتر كلابا عسكري روح بدنين يا لام ولو متكم دي هانكي هي اولي انا عيدنين حتى لو عسكري بس روح بدن الى هنا يو سنتر هو قلتي ولو عاود لو عسكري سن يا لا اي سكس لفتر كي يعني يلو عاود وحا دونتي انو ورس كارس تو عسكري داير حد وحا ورس عسكري يا لا 5 فالكو لازم لقى تي سي على هيتش 4 بلانيكنا يارتها نقولي واحدة نحبنا على ما كلاسيتو أسكرتنا واحد نيسليجيين ما دام هو أستري بيروسي عشان هيو أسكر هجفة ورميكا قاطيبا كورن عبد كرينو يارتها واحد مودة اللي بدا نحبنا وقياد وقت فيد كريسيين وحاو بحيي وعياق روح بدا وحاو فيس كري لما قاعدة كراتي وبحيو بروكا تشك اوردن هيسا امر كتم بدا وحو مين ياتي وديلو هي وحو علينا يا قلب غورتا يودا يقادن ياتي لديلو وحو سيدا كو قاتي نكل يوديريا ان هيك نو يارت سيدا يسوتا وحن ودعت كل ما سكريا ولي ماشي يا لين ولي ويك هو نكا دا حتي نيدا دور نو كو هايست احمد ودينك بيشوك ماشي يا لو سي قادن كا لكن أريد أسكرك لكو هاي استعبال لبا أو ديلي كرانيك لإدادات إيهان تاهر حيديك وأسكرك أريد ويك لقايدة كريم كقلعة داتي وديلو سكوا بيو شباب كديلي أنا أيقنا ولي عاو الله وحوكي عاو البقرة دي تكاني ديف أنا تكبولي عاو داهر تكبولي كيف تجد ان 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 تجد كورني تكرينا بالبقر كابي أسي هن ما لقفني كريا بقولات هاد صوتور ما دام وميل كورن ويلو أحمدو أن بقر كتب كسلح بعيدا كيسة تشك بالليري أن أجن عيا أولي الأولي وير ذي بس هذا بقر كي سمعها تريد كي أتيك لو نيكا دار حيد ليدا فانتي ستري هذا تايم هذا يا ويري هي ولو تايم كريم هي وبردي كرو طلع لنا يا بيشوب هي فكوين بالك لقد كوينتي واحد حي
حويل هاكينج سوي سيجس ودمرتو إيه هوجاي من كل في هي سبعين كون عد كنا عيار تايم كتير انقلعت الله سيو حيا يكت يشوبا هي قال لك ما تشوف فرص بهي من ولا كتشي قريك ترى واحد وحين انت ما احلى بحي الدنيا انت وحين حكم شيء ذا وين تروح قاضنا حتى لكن نحمله وكو قصبة يا ترير كاتو وقلان واي وقرضا ومسكول تايم كي هذي تايم كي بريشر بايستا تايم بريشر بايستا نيك اللي دار حدك دار حدك بغرطي بو كت هكي سواح السيدة بغرط وقاعد نيك اللي عويل عويل تايم نو دير هاي عويل عويل تشكبول عويل احمدو يارت كوبليتلي واي سبت الشي يارت وي سبت الشي استري واحد موت انو حول هي او ام داري هي سيد اوكرا احمدو هاد مركو ربلا تري باي هاد استري واحد ان امي كانا فور دير نيكا اللي هي كل عيارت مركا هي وقت وقت كنقو يرادو يعني مستيكس بدات سمعي yes. سايو كراشن فادن باك يا وحو امبر ستي نيكلا عفيل ميتو كينجو تكريحنا مهدامي قلعات هالكا وادوك مالو هالكا كرا بقر كي عويل وحو سعلاوة ودوالي بغر كبير احمدو عيارتو اميكا سي الى اكتا عريكا ميد ان فور بصارن نيكي عويل عويل بابا دي وحونا كوبا دي تايم كوبا دي عياتيش لحاد باي نوصل اماتي وح سكور كاتين دو اقنا وحلك اللي يا ستح يبر وكوه قامني عويل هلقو داي ديق لي يا هاي لابي يبر عويل سو صابح وحوه هري لهم ماتش تو اذا فينال كان انا كو سو جاي نيكا اللي يدهبي احمد هو عيارتي وسر رجس مرنا واحد هوغامينيه داهر مرنا واحد هوغامينيه عوي او لو مركو غورس هوغاميو ان كوب كان ان باعو عيارت عاوا ولا وريغا هوغانكي عاود ان او لو مركو غورس ولو وريغا هوغانكا لبدي جير با احمد هو ضروري با هوغانكا همري نيك اللي هي ان داهر مركا احمد ميان كلو اي كان عاوي انو ان جيب بدن ايميكا ان با ادو فكريو ميستيك سيسي عاوي ادو يرادين ان داهر تا انو سي يارن لا يا يارن تمام كم هو ماشى ديجا شو أم با أم بام إنه مسكح إنرجي دي داري كرينا و كم حكم كرنا الله بدن بو واحد مودين جدال بدن وكم وضع وكل بقى جرت بدل يسو كينا عود بدن متوه حقاي إنه سنسوير حاجة جاي أو بعدي تايم برشر كيمر كروف ولي وسكيل عنا يو وقت جسأز ما نتشكرينا يو دحنا من ريال سيء وشكو دادالي بإنو إنكريمي كفو ديارين طهو إيه اللي بدل كيني بوقتي بدن أرشبا ووح بدن وكو عدان وانو فنطا يوى مركي كو بادو عاويل هاي انتو ما جو اللامي وفوقان كاقبتو انو دال بدن بارين كلي باعن إساء عاول اللي جو اود ويا هيو كل بميد وكان كاقبتو عيار وير إساء ونين باديو كاكالنا وكتب إيمان إياء العيار وحكلو عيار تعاو وحيابا الهياب كلاي كم مقضى وحكم إذا نيك حاول اللي يلاه دو وكود دقال ميا إنتا بوضن بيشرب يدا خلقو نيك دا فردا هيتو بوليو وإنتا بوضن وبوضن وبيار إيه بكو أسكو يالي لما فرس بيشرب وكو إلاشة دي عاول أسكار بو يسرع سدي وحاو اللي ميك بو نستركتر كنوع عنو كلا عبتكيري نمر كلا قاعد ليو إيه كلي كلين كه عوي ليه هذا واحد وليه هي حبيت أي سلوي ترى أو أنت بدل لو قلت الماما قدامي ما تهني أسكر ليش روح مع أي سلوي بهم سدي بيربا لو قارس ترى واحد مدة أحمدو أن الدنيا يعني كطاهر ليه يعني كعوي ليه كتير الدنيا إنه قعدة كجبت شفرس كأسكر إنه لباس إنه راح أن فري تاتيك بالمية ساكريفايس فور نايت بالمية
وكديدي نيكال ليها كوري انيغا كان كوكولاي ان بوقركي عويل بوقركي عويل ما يهن هذا بوقركي دا سنتر كو يالا وخا ايا اد لو دو يحي ان عسكري عسكريكي ايدي ديده يالا او واحد مده حبنتا وعوله ساكريفايس كو كوبخيي اده ان دا ديغنا waxaan moodayno xogaa barash xamadna isaaso imika waxa uu sameyn karaa ninka la yiraahdo awil in qaada tud buqrad queen dib u soo celiyo oo askeen frugal c4 talana oo qabsada ka waran isla markaana oo u soo baxsaday ninka la yiraahdo minti oo reer askar badan baa uu haystaa sidoo kale king oo meel furan yalana waa uu haystaa ninka la yiraahdo intaher ninka la yiraahdo awil aan eegno waxa uu miga chance soo haystay inuu jikay yiraahdo in c4 queen to check ka yiraahdo yar aad qurux badan baynaa information ka qabta waxa uu ciyaaray queen h7 laakin abtikirno bal ka waran ciyaartu markii just la yiraahdo haduu sameyn lahaa ninka caaw la yiraahdo haduu isku dhigi lahaa boqoradaha axmed xubintii ina soo noqoto xubintii markii sameeyay ninka la leeyahay xubintii way soo noqoto run double attack buu sameeyay wuxuu hayaa qalcad uu hayaa tarigu qalcad bishopkiisa midowna crossbow haduu cuno bishopku ma askarigu cuno qalcadiisa la haadiya marka waa inuu ogolaadaa xubin axmedow waa inuu welna haduu ogolaanayo uu boqorku sii caraa imika miyaan kulahayn axmed haddii kale bishop haduu bishop askarigu cuno qalcadda cunayaa marka waa inuu boqorku ilaaliya qalcad bishop ay u dhinto waarnuu u bahlaya waa inuu qalcad kombiliido ogolaadaa weliba ninka cawli marka aynu xasuusta hadduu ku darno waxa uu marka hore askariya ayaabaa usi taala tiriirkan marka loo geeya tirir point dheer yahay weli ciyaartu lama saadaalin karo oo ninka deer xidig la yidhahda waxa beer bishop iyo board furfuran labada bishop marka ay wada jirka u shaqaynayaan kolley awood badan leh dalowga uu heli karaa waa uu badin karaa weli lama qiya ciyaartu waa ay socotaa laakiin waxaan moodaa ciyaarahan dambe inuu ninka la yidhahda xawlu aada isu soo bedelay uu aad ka muuqata time management aada qurux badan oo uu waqtigiisii bahalaynayo xubin kale ayaa laga qasaday ninka laleeyahay awil xubin buu qaatay xubqatay bishoopkii axmed ou bishoopkii taatig buu ku qaatay ma arkasay ha taagto aada qurux badan buu xaqiiqatan uu ciyaaray soo ceshada xubinta walow marka hore isagoo tradeku ku bedelay uu u ogolaaday inuu xubin dhammaystiran iyo askari uu qaato askariga ka war askarigaasi sidaasu ku koray cidimo celin karto paper move buu qiyaastiisii dhigay oo waxay noo soo dhamaatay boqorad buu bedelay askari ku bedelay waxay noo soo dhamaatay ciyaartii lixaad ciyaartii todobaha yidhaahde waxay soo noqono ciyaartii waxay noo bilaabtay sideedaad axmedow hadaan ugu celino xasuusino dadweynahana daawanaya ciyaartama ciyaartii sideedaad waxa hogaanka haya mar labaad haya ninka laleeyay awl wuxuu leeyahy afar maach buu badiyey iyo bad halka daahir labo maach iyo bad axmedow saddex xiriira oo dambe ayuu awl badiyey markaasa waxay hogaanka mar labaad kula wareegay ninka awlileeyawaxaanmoodaa winning chanceku inuu aada isku bedelay cabdikariin oo galaxo waxaad moodaa iminka cawlinu hal geema uu badiyo oo keliya ay ka dhigtay inuu guuleysto ama uu libinta gaadho faraska soo dhaqaaqay waxa ka imid oo ahay askariga hertiriyala walow uu
حوينة يعني يدو حوينتي وكتور بدايون يلا عشادو يا قلوح بدان تاك بدان بار لوريقا يا عسكري باتا بلا تو عسكري وعسكري قمت دي لكرو مادام و كوين تا أتذكر واحد موتا إنه نكي عويل وفوقا عاد سكسو بدلي وحقي تنبو عيار قروح بدان وحجير وكسو بدلي ها احنا طبعا نكي عويل عاد يعيش نكي جدا يرفع مصابا دقي عاود سوو صباحو او هري انو بضيا لو ماتش ايا كحيقا سوو تبا فينا ان داو ديال ان مي هيدا دو هال ماتش با هري وايا وحلو كلا باح ايا سيدا كون بليفدو بضي ان داو ديال هنا حسوسيو عيار تاني وعيار تي نك اوت كا ان با سيمي فينال كا افينا لوكو بي افينا الفريق دهبي ان كوب كارينا وحويان وكوب كول سومالي اونلاين تشيس ان كوميونيكيشن كا امبر كوميونيتي كا سومالي سومالي ده ايا كوب كان ديغتاي اونلاين اه ان احمد عيارته عيارتي استيلاد ان وحيلته هاي انو نيكا عاول لي هي عسكري باسبونا وديده امبا فيلك ديده لي هي وكو سميستاي ان عاول وحلي هي دي شوب اي هيستاهل كلي هي انك اللي هي داهر حدي ان فرس ان سيدة هروشة شايني بقى داهر عالية هاي ان سيدة اياك تخمو قطعها لك وعوين في شو جيدي الساعة اهدو الى شباب ان هدين عيارتا لنا عاد وين ساعد كان عمبان لنا عاد وقرادة اكتلسو عوين بيحو كلية هاي هال اسكري كو كنك اللي كلية هاي اسكري ان بقرادة عوين وحي تالا عمبا دي زمن رانك دي زمن ان عسكري جبو توري او العسكري زيد يالو او هلكا ان كدوني ان كسميس عبد الكريم بهرو شيغا عسكري باسيد باونا ارغاس لكن عبد الكريم ان كوا وفديا عبد هو سمين كلا انو موف كلا او اسكا غورن تحتق لي دام دام اون عسكري وكين او كين تو فديو ان واحد متا سيدي بانو سيتن واحد متا ني كلا يراه نيك لا يراه ان عويل انه معلتاي مانجمنت و اد سو وناجي او كو ياريا وقتيس اد بو مارينا وقتي بدن كم عدين يمكن و هو كو ياري با واحد مود انه سلطان سكين او كلي او كسو دحاي او بلندري و هو هور دغاي كوينتي سي و هور دغاي ثراسكا ما كان كارين طاهر او طاهر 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 ارك لايف قرتي عويل ولا بقرتي سو هور دغاي احمدو مركي تنو كلا سو هرمت واحد نوديسا سم تايمز وان نحي واحد سيرت له تاكتيك لكن احمدو عويل وحسميه يعني واحد لاقي يعني كمبيوتر يارايو وصور تقل ماوس اسلب ولو ان انا كوين تاسو انا ميلي ومرتابة انا تشيرينو ان كوين نظل يسكو ديغو ان كأهين لكن قياس بلاندر نو ونقون كرا ماوس اسلب نو ونقون كرا waxaan mooda askartii queen side oo ku lahaa daahir xadigina oo soo wadaysna askarkii basic bomb ka haye awilna waxa uu ku blow gareeyay queen waxaan mooda faraskiisa uu xogaa inuu center ka soo wado uu soo activate gareeyay imka waxa uu haystaa faray bishop bishop awil dib uu soo badbaasay break through samee waxa uu doonayaa labadan askari ay is ilaalinayaan ee meesha maraya inuu kala reebo awil halka waxa uu ka helay awil may askari baa soo noqonayaa labadan nimba waxay leeyihiin askar ee qowmisa askari kuma soo daray awil kuma soo daray kartay mid daar xidiga oo uu ka fadhiya ee waa inuu markii hore uu ka badbaadinay oo binka iska baxay oo uu soo daro ee aan eegna bil ciyaartu waxay keento labada askari xamdu kibaa hordheeray asleedahay oo yaani noqon aan tagi kara meesha uu askarigu uu bedelayo xumaa kale ee biska askariga ka aan labadu way dhaqaajiyeen labada askari way dhawtay labadu way dhaqaajeen laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin baayn oo askariga horkariyay cawil halka waa askariga kale ee daahir laakiin askariga daahir hadduu koro uu ogolaan karo wuxuu ku kala jeedaa kuma tari karo ninka la yiraahdo cawil askariga maadaama uu godka ay hayso kuwiin marka hore waa inuu bedelaa waa inuu ku taraa askariga oo cawiyaan daahir xidilaas uu aw inuu u qaata askarigan kale ciyaartu waxay u muuqataa tirow waa uu kori karaa daahir xidigu waxa uu door biday inuu ku queen saaro kii kalena double queen baa meeshii ka muuqda ciyaar qurux badan
ayagana cabdikariin oo labada waxaan wadaa saddexda askariin isku sii u yaalaan askari buu laba ku qabsaday daahir xidig halka uu cawil laftiisu imika uu muufka maraya uu ilaalin karo askartooda waxaan wadaa si inay isku ay u taxan yihiin laba boqoradada ay leeyihiin ciyaarta darow waa ka muuqata maadaama uu wax jaga iyo saliida oo aada u waaweyn meesha aynu ka muuqan time ahaana labada ninba ay time wanaagsan haystaan iminka waxaa fikiraya waqtigiisii badnaa ee u saaray ka faa'iideysanaya ninkan ilaahdo cawi axmedow waxaa iminka iminka waa inuu daahir wuxuu leeyahay chanis inuu isku dilo boqoradda boorka yaalla uu diiday daahir uu diiday inuu isku dilo dilaan isku dhintaan afarta boqoradda laba boqoradda laga saaro uu diiday daahir cabdikariin marka ay meesha afar kun yaallaan way ka duwan tahay hal boqoradoo kale meesha laba boqoradood yaallaan boqoradduna tahay xubinta ku dhaqdhaqaaqa badan ee guud ahaan mararka qaarkood ay awoodda marka ay centerka taalla inay shan iyo labaatan god ama toddoba iyo labaatan god inay hal mar ay wada awooda inay tagto inay kugu qasbaysa mararka qaarkood inaad aada u xisaabiso oo taybara sharku markuu kugu yaryahay oo kale laba halayn karo la mistay garayn karo haddana wala way kuhinay yihiin hadday ay sameeyeen inta badan wax saasa lama si qaadi karo ciyaartu waa ay laba boqorba askartooda ay ku daba dhuumanayaan ay safe course yihiin laakiin sidaan horeba idinku sheegay maadaama uu laba boqoradood meesha ay ka muuqdaan nin kastaa time badan bay ku qaadanaysaa inuu xisaabiyo time badan ayay ku qaadanaysaa inuu xisaabiyo oo xoogaa time waxaad moodaa inuu labadaba ninka daahir xidig la yidhaaha ku cas yahay oo tamasikina isalka uu ka haysta cawirna waxa keliya iminka meesha lagu kala badin karaa ayaa ah in time barasher waqti lagu kala badiyo sida kale ciyaartu technical iyo position ahaan waa darow balaan eegna ciyaartu halkayna gaa ciyaartu sidaan hore idinku soo sheegay waa darow jagtaa dambe haddii la soo waxa ugu soo baxay kulayn waa saf jagaha badan waxba lagagama qaado kinga queen keliya qaban kari mayso labadiisa askarina waxuu si qurux badan ugu ilaaliyey laba askari ciyaartu technicali waa darow laakiin maadaama uu daahirtay barashar xoog halka waxuu ka sameeyey ninka cawi la yidhaahda ninka daahir xidig la yidhaahda inuu askari uu kusoo daray waxa uu doonayaa haddii uu qaado inuu soo ceshado balaan eegno ciyaartu weli technicali darow bay u muuqataa balaan eegno toon cabdikarin ciyaarta askari waxa uu haystaa askarigii waa u ilaashaday ninka la yidhaahdo laakiin positionka darow ka bixi karaa qiyaastii oo nsha kale ma laha ninka la yidhaahdo laakiin axmedow waxaan odhan karnaa ciyaarta ciyaarta aada u gacan iminka la leeyahay cawil la leeyahay cawil laba dhinac buu inuu dheer yahay boqoradii waa la isku dilay kii boqorada way ka baxay meesha oo chanis ee horkaraya cawil baa samaystay boqorad ciyaartu markaay sidan oo kale tahay technicali waa darow boosiisho walow kiinku aada u dhow yahay oo badis ay noqon karto ciyaartu waa badis waa badis horey ciyaarta waxaa sidaa ku badiyey ninka la yidhaahdo cawil sida meesha ka muuqata jagtaa waa uu ka turkaya askariga waa la qaadanayaa kuinkiina waa ku madgarayn karaya ciyaarta sida ka muuqata ninka cawil la yidhaahdo ayaa sidaa ku badiyey waa usrisayn garayay daahir waxaa sidaa finalkiga soo noqday ninka la yidhaahda cawil cabanbalyo daahir sidoo kale maan hambalyeynina waxaa sidoo kale daahir ciyaar qurux badan baa uu soo bandhigay position fiican oo koley rang meel fiicanna waa uu soo gaadhay axmedo waxaa dhex kale caawa ciyaar laba qurux badan ba ayaa meesha dhacayna doonay haddaan xasuusiyo daawadayaasha daawadayaal waxaa iminka inoo soo dhamaaday amba ciyaartii outkii way soo dhamaatay waxaa sida final ku tegay ninka laleeyay cawid wuxuu ku gaaray 5.5kii la doonayay wuxuu gaaray axmedow cawil afar maaj oo xidhiidha ayuu gadiyey marka loo eego ciyaarihii afartii maaj ugu dambeeyey uu gadiyey cawil iyo waxaa final imanaya ciyaarta finalka cawil iyo ninka laleeyahay dahabi
waxaan u hambalyeynaynaa ninkii la yahay daal xidig soo gaaray semifinal halka caawila uu final waxaan Abdikariin waa sida aad sheegtay hambalyada ay ragga weyn u badinayna waxaan barnaamijkeena ku soo xidhaynaa halka maadaama ay ciyaartii dhamaatay waxaan aad u hambalyeynaynaa oo aan ku fogaadinaynaa taageerayaasha sida quruxda badan oo daawanayay daawadayaasha waxaan sidoo kale aan mahadnaqaynaa injineer Fahad oo isku dabaridka iyo daadihii isku dabaridka iyo xidhiidhinta barnaamijka iyo sidan boqol badan baa soo gaasimay waa anigoo Axmed Caarifa iyo Cabdikariim oo lagu naanaysa tamaamo waxaan leenahay kulanti wanaagsan intaynu marka la awooda isku kulmi doona haduu ilaahay idinkeeda leeyahay.